dagaalka siyaasadeed ee madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble ayaa mar kale qarxay. Labada dhinac ayaa warbaahinta isku weeraray, waxaana Soomaaliya ay wajahaysaa xaalad hubanti la'aan ah iyadoo dalka uu ku jiro marxalad doorasho. Farmaajo qoraalkiisa waxaa ku jirtay in ra-iisul wasaare Roble ku fashilmay hoggaaminta doorashada, balse Roble ayaa sheegay in farmaajo doonayo in uu doorashada ku tagrifalo isla markaana danihiisa si gaar ah looga shaqeeyo. Waxaa jira haddaba siyaasiyiin ku jira dowladda kuwaas oo ku daaban madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday ee farmaajo, isla markaana qayb ka ah hurinta dagaalka labada xafiis ee dalka ugu sarreeya u dhexeeya. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa noo sheegay in Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka, uu la safan yahay farmaajo, isla markaana uu quudareynayo in la rido xukuumadda xilgaarsiinta si mar kale uu u helo kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammadkii Julaay 2020, markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere, farmaajo ayaa xilligaasi si degdeg ah kusimaha ra-iisul wasaaraha ku magacaabay Mahdi Guuleed, balse in mar kale tallaabadaas ay qaadaan farmaajo iyo Mahdi Guuleed waxa ay mugdi gelinaysaa xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar. Xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay ka dhawaajisay inay jiraan koox abaabulan kuwaas oo ka shaqeynaya sumcad dilka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Inkastoo xukuumaddu aysan sheegin kooxdaas abaabulan, haddana ilo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyay in digniintaas dadka ay ku socotay uu qayb weyn ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Xukuumadda Roble ayaa intaas ku dartay in dadka isku hawlaya inay magac dilaan ra-iisul wasaaraha ay caqabad u raadinayaan hawsha socota ee doorashada oo danahooda gaarka ah ay ka dhex waayeen, iyada oo nasiib darro ku tilmaamtay in saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed loo adeegsaday fidinta dacaayadahaas ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha qaranka, waxa aynu ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Mahdi Guuleed ayaa horey loogu eedeeyey boobka doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, iyadoona la xusay in uu farmaajo iyo Fahad Yaasiin u qaabilsan yahay boobka doorashada reer waqooyiga. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn kaga digaya in Mahdi Guuleed uu mar kale ku lug yeesho xasaradaha kacsan, gaar ahaan ee khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka ee farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Si kastaba, xaaladda waddanka ayaa waxa ay tahay mid kacsan kadib markii uu soo shaac baxay islamarkaana uu bannaan ka yimid khilaaf aad u xooggan kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Khilaafka ayaana salka ku haya arrimo ku saabsan doorashooyinka waddanka. Shacabka ayaana rajo xumo ka muujinaya qaabka hadda ay wax u wadaan madaxda sare ee dalka iyadoo dalka uu ku jiro xaalad doorasho.